waxaa wanaagsan mararka qaar in aad u xayirnaan lahayd rajo isbeddelna ka sugi lahayd qof aanan ku fahmaynin una diyaarsanayn ama isku dayin xitaa in uu ku fahmo in aad horay ugu socoto oo noloshaada qayb aadan ka siin. wakhtiga ayaa baraayo qiimaha aad leedahay. qalbigaada mar weliba dhaawac qof aanan u qalmin uu dhaawacayo uma adkaysan karo. naftaadana waa in aadan u qasbin qof aanan naxariis iyo galgacal toona lahayn. qiimaha noloshu ay ku macaan tahay waa isqadarin, isku naxariisasho iyo iska warqab. qof aadan intaas ku haysan ma aha in naftaada uu qayb ku yeesho oo dartiisa wakhtigaada wacan u kharibmaa. xusuusnow mar weliba in qof aadan ku qasbi karin in uu daacad ku ahaado hadduusan isaga dooran. xusuusnow in qof aadan ku qasbi karin in uu kuu naxariisto ama kaa warqabo haddii uusan taas isaga garan. xusuusnow in qofna aadan ka dhigan karin qofka aad rabtid in uu kuu noqdo haddii uusan isaga doonayn in sidaas uu kuu noqdo. aniga oo daacad kuula hadlaayo runtana kuu sheegaayo ayaa ku leeyahay mararka qaar qofka aad is leedahay naftaada qaali ayuu ku yahay ayayba noloshaada ku macaan tahay in uu ka baxo oo la'aantiisa ay noloshaada ku socoto. waa in aad fahantaa waxyaabaha qaar in loogu talagalay in ay sidaas u dhacaan adiga oo ku faraxsanaynna haddana maslaxadaada ay ku jirto. naftaada ha ku qamaarin adiga oo isku dayaya wax halaabay dib u hagaajintooda. waxyaabaha qaar waa in aad fahantaa in aysan mudnayn in dib loo hagaajiyo balse la iska ilaawo ay mudan yihiin. wax walba sida aad rabtid uma heli kartid haddii uu qofka wax kula wadaagayo uusan sidaa kuula fahamsanayn. isfahamka ayaa saldhig u ah wax walba. qofka kuugu fahamka badan waa qofka kuugu qaalisan inta noloshaada ku hareeraysan. laga yaabee in qofkaas aadan adigu sidaa u dareensanayn balse waa xaqiiq aan la dafiri karin. waan ogahay mana ahan wax aan dafiraayo mararka qaar qalbiyadeenna ay u ooyaan kuwa aan noo qalmin, fahan guudna aan ka haysan xaaladaha aan markaa la noolnahay. laakiin waa in aan aqbalnaa dadka noocaas ah aysan mudnayn in nala sii jaanqaadaan inkastoo taas fahamkeeda uu nagu adag yahay uu isweyddiin badan qalbigeenna ka keenay.